runtii caawa aad waxaan ugu faraxsanahay bandhiga aan soo kobcinay, taasoo ay faa'iidada keentay leerka cadceeda mudanaysa ee leerka, waana markii u horreysay ee runtii farxad aad u weyn oo sidan oo kale aan helno waxna ku soo bandhigno. Runtii insha allah waana uu ku soo kordhin doonaa wixii dambe. Habeen kastaale waxaan lugaynaa jawiga quruxda badan leh, waxaan helnay fursad inaan habeenkii ku casheyn karno badda annagoo soo kaxaysanna caruurteeda iyo faamiliyadeeda. Wallaahi ilaahay khayr ha siiyo maayirka iyo ciddii ka shaqaysayba aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxay noqotay xitaa inay hablaha qaar ku jimicsadaan oo ay habeenkii lugeeyaan, taasoo laga helay jawi aad u deggan iyo xasilooni. Awal hore magaalada markaa habeenkii oo kale badda marka loo soo dalxiiso mugdubiska ahaan jirtay oo iskaadkan jirtay in xilligan oo kale la dhex joogo, laakiin caawa nafteedu waxay doonaysaa in ilaa berisii dhex joogo. waxyaabo taala beach front baa leedahay, waa kan aad arkaysay iminka wadadan hore quruxa badan leh horena ugu dhisnayd labadeeda garab in meel dadku lugayaan loo sameeyo, meeshii mootooyinkii baaskiiladuhu ay marayeen in ay meela bus station oo ay meelaha istaagaan ay yeelato. waxaan lagu dalxiisanaa goobihii weligii aanu ku noolan, goob ka mid ah oo xiise gaar yeelatay, taasi oo ka mid ah laamiyadan casriga leexooyinkan dabadiiba dunaadka loo noqotay. Aad baan ugu faraxsanahay mashruuca in laga siiyey lahaanshihiisa iyo weliba dabagalkiisa iyo inaanu sheegaasi ku qanacnay in weliba sidii la doonayay loo qabtay. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa iyido.